waxaan halka ka salaamayaa dadka maato dhan baadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhaweeyay uqaasha iyo saraakiisha SCC iyo dhammaan bulshada reer SCC aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. waxaan ka raali gelinayaa bulshada daarood ama harti ama dhul bahante dilqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. waxaan ka raali gelinayaa hor Ilaahay inay cafiyaan. intaa marka aan ka gudbo halkan waxaa ka talin jiray Faisal Cabdi Bootaan oo ku khudbadin jiray bardayaasha tukaraq taliskan. maanta anigoo maayir ku-xigeenka xuduna ku baa ka khudbadeynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo daarood igu og yahay harti igu og yahay dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama daarood ama harti ama dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciidayada aanu ku dhimanayno. intaa marka aan ka gudbo waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa maadaama raali gelin aan bixiyay hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay inaan ciidayada iyo dalkayaga isku mid aanu ka nahay. waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Soomaaliland ku sugan oo dhulbahanta sheeganaya oo maxaabiisa meel ay ka soo baxaan la waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkeeda u yimaadaan sidaa la ii qiimeeyey oo la igu soo dhaweeyey maadaama fakra khaldan meel kasta iga soo wareegay iyagana inaa sidaas oo kale loo maamuusiyo dhulbahantana u soo dhaweynayo hartina u soo dhaweynayo daaroodna u soo dhaweynayo. wixii aniga wax iga tirsanayay ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalkaba dil ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay xaal iyo booljiis baan ka bixinayaa waxaana ku codsanayaa hor Ilaahay iyo tulliimo inay cafiyaan. waxaan maanta anigu aan halkan ku wadaa saddex gaadhi laba gaadiidka dagaalka iyo gaadhi Barobogosa waxaan ugu soo heliyay dadkayga iyo dalkayga inaan dareen la noqdo.